السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ما توحنا سوق لنا دور في الكلا هذا بضرب الكرة دوا سؤال هذا ونوصل له نقضي حق السعر الشيب كهد ليا سكول سبب هذا نيت بدل هالك السعر ده يو جيت ده هالك نوصل كلا مقالة دي ذي لو ده كم حيت هاي أنا أيضا أنا إذا كتب كي يا مرتين إن شاء الله تعالى يطلب هذا كلا قف كجي بي إيه كيس أما ترتشوني كيس إن شاء الله معناته مقصة حتو في علم سكول شيب هليا يو جي بي إيه كبداني أفرميو ترى oo ila xalay moobtay la soo weydiinay wax la yiraahdo oo luuq la ugu soo diray Instagram kan iyo wax la yiraahdo Facebook inta badan muqaalada halka soo dhigana aan soo dhigo ka insha Allah taala intaas idinna wadaagaya iyo xiliyada ugu fiican aad eegan kareysid scholarship kan moobtay Malaysia marka insha Allah taala soo dhawaada ugu horeyn horta waxaan halkan u soo galay muqaaladeedii la wadaago ee waxay tahay inta badan idin kama codsoo inaan ku raaxdo follow بنتوني يا سبسكرايب بنتوني يا في سوما سوكلي إلى هنا عهد نقدر نوما سوكلي الحمد لله رب العالمين كلينا يدين لو داق أو باشين في قول حينا information يدين لو داقو سيدا عم بقول قبة هنا information أو راديو عن واحد بدن وقول حلا يا نقول كل استنالو شيء دوا هنا يدين سيدا أنا كلو هالشان وحنا ما قاعد في الدنيا يا قفنا وش كذا الدنيا ما وقت ما قفنا وودان information كسيو كدي ما دوا قاعد بعدتي ويا وحنا إذا أرى الله follow يسوع صار views الحمد لله رب العالمين قالوا بقول كوني ديرات عوتي وكفر حسيني فرنتي دي كادي تدكي مركا دوني وشي ديدو كوضو حيتيني ينلو داك وقت غير روح دي كسيو أنا وقت تاريخ اي حالا إن شاء الله ومع الما هيرين نول نحينا اي نقطة روح دي كسو عليو بالوقت غير كمي دا تاسو قمي همسل وشي دك هلا ايو فلو ايو عان ينا نقف وقت يمدوني إن شاء الله تعالى qodob kalaabada kalena waxay tahay scholarship aan inta badan halka gaahna Malaysia waa sax scholarship ay jiraan waliba full scholarship marka laga hadlo cuntada mahane hadda sanadkan waxaa furnaa oo waliba ilaa dhowr qof intaan ogaahay saddex qof ay ka faa'iideysteen markii ay xareysteen scholarship Masr program oo jaamacad UM ku taala jaamacad Islaamiga hadda ku taala qaar baa ta helay UM jaamacad eedena aan dhigtay laayo sidoo kale UTM oo Jawaar Baaru ku taala marka dawladda bixisaa wa barnaamijka yar halka aad ka arkaysaan may ugu furmay kadib ila juum sodonkeedi ku xidmay masar program bay hayd caafimaadka un baan ku jiray laakiin waxa kale oo dhan way bixinaysay inta badan inaad la socoto moqta waqtigaas waana dawladdaana bixisaa wa inaad offerletterka soo heshaa kadibna jaamacad marka offerletterka soo heshay dawladdu waxay leedahay portal oo wasaaradda waxbarashada halkaas application-ka ka buuxinaysaa marka ku soo aqbasho EMCS ka hadhu maraysaa meel wasaaradda waxbarashada immigration ka u dhaxaysa marka ayuduna way jiraan inta badan oo inaad kaga faa'iideysatid sidoo kale waa laba program ba laakiin ka koobaadi Soomaalidu uma furneen laakiin kana idin la wadaagay Soomaalidu uma furneen sadex qof aan intan kulli hadda garanay arday badan baa xisbaha helay oo lagu wiliyay xumaleynaya kabad ihiin ayaduna taana way jirtay inaad ogaatid oo xogta aad raadinaysid waxaa laga yaabaa hadda barnaamijyo aan bari hore duubay inta iska dhageystaan qofku ama barnaamijyo aad duubay dhageysay isagaan xog hayn ama wixii aan ogeyn israaba inuu dadka wax la wadaago wixii aysan daacad moobta ka ahayn alkaba laakiin ama fiyuus qofkii wadarkiisa sidoo moobta uu sheegayo taasina information khaldan bay moobtahay qofka siinaysa ama waalid ha noqoto ama ardayga ha noqoto waxa mucaawinaysid haddiisan laabtaadu ku jiraan aad qofka caawisid marka wax inaad wax baadhid noloshana aad ogtahay waddankana waa muhiim oo aad socotid oo mar walba update aad noqotid waxaa kaloo iyadana jirta GPA-ga ama qofka ardayga marka koorsiisa dhan la isu geeyo waa loo xisaabiyaa four wax ka sarreeya ma jiraan waa standard caalamka la isla yaqaano four baa ugu sarreeya ruma arag mana jirto waana baari karaysaan laakiin ardayga hadduu fiican yahay GPA-giisu jaacad inta badan waxay sameeyaan waifad oo semisarrada soo socda oo kale in qaar laga dhaafto lacagtii ama laga waxa sameeysid half scholarship oo kale ay sameeyaan laakiin wax intaad 4 ka badan ama 5 aad keenis lagu leeyahay scholarship aad helisi ma jirto waa jaahilnimo oo halka kulli ugu dambisaadna waad baari karaysaan 4ku waa halka ugu sarreysa oo standard caalamka la isla yaqaan way jiraan systemyo kale oo wax loo xisaabiyo marka ardayga GPA-giisa la eegayo qodob kale ugu muhiimsan ee kale ardayda aan ku baraarujinayo waxay tahay jaamacadaha public oo kuwa ugu fiican ugu opportunity-ga fiican hadday tahay xaggaagii deganaashaha iyo aan wax badan xaggee lacagta iyo qarashka iyo cadaadis badan aad kala kulmeen uguna noolaado haddaa jaamacad public ka dhigatid wax la yidhaahdo degree-gaagii ama masruuc doonaa noqdo waliba engineering
inta badan wuxuu qof awood u leeyahay inuu Australia aado arday badan baa ku baxdaa ama waa soo noqdaan Australia halkaasay shaqo ka helaan way apply kareeyaan wax sanad walba dhaca waa la weydiin karaa isna ardayda laakiin waxa loo ogolyahay inta badan waa jaamacadaha public ardayda dhigata way aadaan injineeriyada qaadatay inay Australia ka helaan marka insha Allah taala marka scholarship raadinaysa inta badan wadamada waxaa scholarshipada lasoo fasaxaa bisha May iyo Abriil marka sanadkaas oo kale 2023 Abriil 2024 scholarshipka ah sanad tusiyeedka weyna May iyo Abriil oo kale aad indhahaad ugu haysaa haddii kani ku dhaafin kuwo kale helaysa Turkey baa jira inta wadamo badan oo moogta Yurub baa jira haddaad luuqadaadu fisan tahay ILETkaagi waxaagii aad haysatid waynaad wax baadaa moogtahay oo nolosha aadan abdeed noqotaa إن شاء الله تعالى وين أتقدم لكم هذا نص وكل واحد يلو في يسلم الدنيا لايك يا فلو يا وحنا يسار من اللي قف عنا من الدنيا إن كلية إن أنا دنيا وده وقت يجينا دنا قعدت واحد تاريخ لنا كتبه وح ونكسنا يوسف يا وح يا تلك كان سنين وحنا هاي فرنت يا حقيقة أنا خوش جدا ما نبغى فرنت نلعب إن شاء الله تعالى قدم كلا الله بعد نشويان إن بلاها أبريل يمينا أتوى عن ولا سعودي ayaa update-ka aad scholarship-yada ee cidnaha aaminay qof kula agency baan kugu xiriyay agency wax soo xareeya ma leh hotelka jooga qofka jaamacadda ka shaqeeyo kala dhaarkooda la xiriiri karaysa ama qof kula iga caawi ama application aspan waa samayn karaysa Australian way jirtaa hadda degree ama master program aan samaysay oo engineering aad tahay insha Allah ta'ala taana sidaa u fahmatay ilaahay ma hadda yartan scholarship furani ma jirto naga siyaarka inuu wada eegnaa ilaahay idmo